guddi horumarinta degmada Togocha ayaa maanta xafiis cusub ka furay magaalada Togocha ee masuul bulshadan oo lagu furay xafiiskaas isla markaasina lagu shaacinayo inta qof ee ka qayb qaatay horumarka dhinaca wadooyinka ee ka socda degmada Togocha ayaa maanta lagu qabtay xafiiska horumarinta degmada Togocha kulankaasi oo goorayn bay ka hadleen u qaashay wax karadka iyo waliba guddi horumarinta degmada Togocha ayaa goorayn ba waxay sheegeen in cid kasta oo ka qayb qaatay adeegyada horumarinta wadooyinka ee degmada Togocha ay mahadnaq bilaa u soo jeedinaya qaashay wax karabka iyo guddida horumarinta ee degmadaasi Togocha ba ay shaaca ku dhufteen in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato adeegyada horumarinta ee ka socda degmada Togocha taasoo ay ku tilmaameen in guud ahaanba ay degmada Togocha tahay mid haatan horumar ballaaran ku tallaabsanaysa dhinaca wadooyinka ee degmada Togocha sheegay loo baahan yahay in laga wada qayb qaato guud ahaanba adeegyada horumarinta waxayna ganacsatada iyo shacabiga kale ku baaqeen in laga wada qayb qaato wadooyinkaasi shirkad ka hadashay may jirin shirkad walba waxay aqbashay waxaa lagu qoray intii awooddeeda ah inay samayso mana balaqaadka aanu hayna waxa weeyaan balaqaad aad iyo aad u qurux badan oo la leeyahay horey idinku egay oo waa habsaanteene maadaama aad timaadeen waan ku soo dhoweynaynaa waxaa kale ku farxeen bilowga aan bilownay oo imika jidkii saddexaad ama kii afraad ayaa imika la maraya aad waxa lagu farxay bini-aadamka wuxuu u baahan yahay markaad wax bilowdo ayay ku fiican tahay in ummadda kale wax isto markaas tan kale dariiqa sabayntiisa haddaan waxa weeyaan markaa kelmad ka ilaahdo dad fara badan waxay u qabaan marka wado la samaynayo ama waxa weeyaan mashruuc khayriya la samaynayo wado la dhisayo wax dadku lagu kaleerayo in gaari iska wadato aan cashar laga helay nabi maxamed filay sal allahu calayhi wasalam aliimaanu bidcun wasituuna shucba qofku haddaanu wado lahayn gaari u iman maayo haddaanu wado lahayn ganacsi ma wadi karayo haddaanu wado lahayn qofku kama geyn karaya dhaqa haddaanu wado lahayn biyo u iman maayaan wadadu waxa weeyaan noloshii bay ka mid tahay markaa waxaan ku goorinayaa dadka ganacsatada ah khaasatan kuwa degan degmada Togocha inay si qaylxada oo aan sida dadka kale ahayn uga qayb qaataan marka waxaan leeyahay aan u baraarugsanaano inaan wax wada qabsanno inaan u baraarugsanaano inaan wadankeenna horumarino aan u baraarugsanaano inaan innagu isku tashanno aynaan cid kale ka sugin iminka dad baa u aaminsan wadooyinka halkaa laga sameynaya in hay-adi samaynayso oo dad badan baa dhagahayga waxaa ku soo dhacay hay-ad baa samaynayso macnaha qolaa qandaraas qaadatay aniga igu yidhaahdeen qandaraaskii baad qaadatay oo qolada qandaraas way dadinna maray wax weeyaan dadka wadale waa wado dadka wada aqaltani hadduu wadada waayana la aqal man doon uma soo gaaray baawarku wax keliya soo gaaray ayaa ka mid ahaa inta hawshiil home cable-ka maxaan ku ilaahdaa telefoon baxsane iyo intii kale aan ula kulanno ayaan cabdiraxmaan faarax cabdi ay ka mid yihiin yacni maawal maamagaan ugu mahadnaqana waxa weeye sida fiican ee ay u doonayaan inay dalkooda iyo dadkooda wax ugu qabtaan ama masaajid hala dhiso kulankani ballaaran ayay maanta yeesheen guddida horumarinta degmada Togocha ayaa ku soo beegmay saaxiil ay adeegyada horumarinta degmada Togocha ka socdaan guud ahaanba magaaladaasi iyadoo sidoo kalena maanta ay xafiiskaasi ay guddida horumarinta ka furatay degmada Togocha noqon doono mid laga tashado hay'adaha horumarinta degmada Togocha waa nimcaan dheegi baahin.